Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si kulul uga hadlay weerar askar Kenyan ah lagu dilay magaalada Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi inoo ka soo diray. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa si kulul u dhaleeceeyay fal kooxda Al-Shabaab ay ku qaarijeen muwaadiniin u dhashay dalkiisa oo ku safrayay inta u dhaxaysa ismaamulada Wajeer iyo Mandera. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay sii labanlaabi doonto dagaalada ay kula jirto kooxaha argagixisada, isla markaana ugu dambeyn ay rajaynayaan inay ka guulaystaan. Falka Al-Shabaab ay ku qaarijeen muwaadiniinta u dhashay dalka Kenya ee saarnaa gaari rakaab ah oo ku socday magaalada Mandera ayaa ilaa iminka waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 11 ruux. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa shaaciyey inay soo heleen 2 ruux oo ka baxsaday kooxda Al-Shabaab mar ay kasoo dejiyeen gaariga. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay xabsiga dhigeen darawalkii iyo weliba Krishboygii la socday gaariga, iyagoo sheegay in su'aalo badan la weydiin doono. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay ka geystaan fal noocan oo kale ah deegaano ka tirsan waqooyi bari Kenya, haddana falkan waxaa dowladda Kenya ay caddaynaysaa inuusan abuuri doonin kala qaybsanaan soo kala dhex gasha guud ahaanba bulshada ku nool dalka Kenya. Inkastoo Al-Shabaab weeraradeeda ay kordhisay dhowaanahan, isla markaana Kenya dhibaato fara badan ay kala kulmayso weeraradaasi, haddana dowladda Kenya waxa ay ciidamadeeda ugu baaqday in ammaanka ay adkeeyaan, isla markaana dadka shacabka ah looga baahan yahay in laamaha amniga ay ku wargeliyaan cid allaale iyo ciddii ay u arkaan inay caqabad ku yihiin xasiloonida. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Mahadsanid Maslax. Wararkan ka helayno gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in mareeshiyaad hubaysan ay saqdii dhexe xaalada shacab ku rasaaseeyeen deegaan lagu magacaabo Dagaari oo dhaca koonfurta magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Intii la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ku fureen gaari ay la socdeen dadkaasi. Gaariga ayaa ka baxay deegaanka Galinsoor, waxaana ku sii jeeday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay goobta isaga baxsadeen kooxdii falkaasi ka dambeysay. Dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Galkacyo, waxaana deegaankaasi Dagaari oo falkani uu ka dhacay goor dhaweyd gaaray ciidamo booliis ah oo maamulka galmudug ka socda, sida ay noo xaqiijiyeen. Waxa ayna ciidamadu deegaankaasi iyo nawaaxigiisa ka wadan baadigoob ay kooxdii falkaasi ka dambeysay ku soo qabanayaan. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayay iyo maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa laga dalbaday inay ku baxaan joojinta colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Xilli deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ka soo cusboonaadeen dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka, isla markaana geystay khasaaro isku jira dhimashiyo dhaawac, ayaa waxaa arrintaasi baaq ka soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in loo baahan yahay in maamulada Galmudug iyo Puntland ay ku baxaan colaadaasi si ay u joojiyaan dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka. Sidoo kale Mahad Cabdalla Cawad waxa uu sheegay in xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada uu dagaalka ka socdo ay ku baxaan, isla markaana ay dadkaasi heshiis dhex dhigaan, sigoona hay'adaha garsoorka ka codsaday in ay gacanta ku soo dhigaan dadka abaabulaya dagaaladaasi. Xildhibaanada iyo senatarada labada aqal oo la kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha in deegaankaas lagu baxo oo si degdeg ah loo joojiyo ololahaas colaadeed ee aadka u baaxadda weyn, iyadoo aan runtii dareen ka qabno in intaas oo baaqiya ah iyo xiriir ah laga dhaga adeegay, haddana inaan laga quusan oo culimada, yacni culimada diinka Soomaaliyeed iyo dhaqanka iyo xildhibaanada labada aqal iyo xukuumadduba inay doorkooda ka qaataan, maamulka Puntland iyo Galmudugna iyaguna ay doorkooda ka qaataan ayaan soo jeedinaynaa, colaadaasna si degdega loo joojiyo, abaabulkaas iyo ciidanka ku sii gurmaya deegaankaasna in dib looga soo celiyo, maadaama shacab badan ay ku barakacayaan oo runtii dhibaatooyin badan ay ka jirto. Maalimaha soo socotana waxaan qaban doonaa kulamo ama xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta gobolkaas ha ahaato, ama waxa weeye sidaan u soo hordhigi lahayn labada aqalba
in arintaas khatarta ah oo waxaan ka hadlaynaa tiro yacni konton technica ka badan in deegaano shacab degan la dulgeeyo oo lagu hareereeyo deegaamada qaarkood oo shacabkii ay ka qaxi la'yihiin maadaama laga goostay jidadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha amniga dhammaantood iyo hay-adaha garsoorka ah. Waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa in la diiwaan geliyo oo baaris lagu sameeyo siyaadka ka faa'iidaysanaya in la huriyo colaadda noocaas oo kale ah. Waxaa is soo taraya baaqida loo jeedinaya dadka ku dagaalamaya deegaanada Tawfiiq iyo Afburwaaqo oo ka wada tirsan gobolka Mudug, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen qasaaro isku jira dhimashiyo dhaawac. Mahadsanid Farxaan, haatanna Shabeellada Dhexe. Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligani waxay wajahayaan xaalad nolol xumo, taasoo ku haysata gudaha magaalada Jawhar. Wariyaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jawhar inuu ka soo diray. Qoysaskan barakacayaasha ee ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee tuulooyin hoos yimaada magaalada Jawhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle. Qoysaskan ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay ku haysataa. Xerooyinka barakacayaasha ee soo gaareen mid ka mid ah dadkaasi soo barakacay ee soo gaaray xeryaha barakacayaasha ee magaalada Jawhar ayaa ka warbixiyey xaaladda adag ee haysata. Qoysaska barakacayaasha ee ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle tuulooyin hoos yimaada magaalada Jawhar 585 qofooda marka waxaa idin sheegayaa masaakiintaana il gooni in loo soo lahaado meel alloo nagala maqlayo dhibaataysan yahay marka insha Allah. Dhinaca kale, dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedkii Shabeelle ayaa tilmaamay inay haatan haysato xaalad nolol xumo, taasoo ay sheegeen in muddooyinkii la soo dhaafay ay jirin wax gargaar ah oo lasoo gaarsiiyey dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Jawhar. Gudoomiyaha naafada gobolkan Shabeellaha Dhexe, Isaaq Xidir Aqiil, ayaa ugu baaqay maamulka Shabeelle, hay-adaha iyo sidoo kale dowladda federaalka inay gurmad la soo gaaraan dadka naafada ay ku dhaqan magaalada Jawhar. Dariiqii maciishada ay ugu imaan lahayd biyaa galay kiilo bariisa magaalada Jawhar maanta waxay ka maraysaa 25,000. Waa dareemi kartaan dhibaatada jirto. Ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey ummaddan caawin karta, ama dowlad ha ahaato, ama ahayn maxal jira hay-ad ha ahaato, ama shaqsiyaad Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogaba ha ahaadeen. Dadkan maxaa la dhihi jiray dandaraysan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dambigiinu ku dhaafaya maaragtay dadkan iyagana daryeel ha loo soo lahaado. Muddooyinkii la soo dhaafay ayaa waxaa jirtay in degmooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xerooyinka barakacayaasha ay soo gaarayeen qoysas ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasoo ku biirayo qoysas hore barakacayaal ah oo u sugnaa xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Jawhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jawhar. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo dhaweeyey go'aankii ay dowladda Iran ku sii daysay muwaadin u dhashay dalka Mareykanka. Trump ayaa qoraal uu ku soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku yiri, "Waad ku mahadsan tahay Iran wada xaajoodyadii mira dhalka ahaa, waana awoodnaa inaan heshiis gaadhno." Madaxweynaha dowladaha Mareykanka ee Iran ayaa isdaafsaday muwaadin ay qaab maxabuusinimo iskaga kala ahayeen. Talaabadan ayaana lagu tilmaamay mid isku soo dhaweyn karta labada dal ayna heshiis gaadhaan. Ugu dambeyntiina, ku dhawaa 18 ruux ayaa ku dhimatay weerar dhanka cirka ahaa oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Siriya. Duqeymaha oo ay geysteen dowladda Suuriya oo taageero ka helaysa diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka ayaa si gaara kaga dhacay gobolka Idlib. Dowladda Suuriya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay isku dayaysay in ay dib u soo celiso xarumaha ay fallaagada dowladda ka soo horjeeda kaga sugan yihiin gobolka. Urur u dooda xuquuqda aadanaha fadhigiisuna uu yahay magaalada London ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto oo ay gaari karto ilaa 20 ruux.